kulanti wanaagsan ikhtiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kasto aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aanu idin kugu talagalnay iyadoo warar kala duwan dagaalkii xaaladda halka ay marayso wax oo dhan aan idin soo wado laakiin marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan ku bilaabo cisbitaalka Al-Shifa Israa'iil ayaa waxay tiri cisbitaalka Al-Shifa waa in laga wada baxaa hase ahaatee durbaba waxaa qaylo bilaabay qaar ka mid ah dhaqaatiirta waxay sheegeen in aanay suuragal ahayn bukaanada qaar in halkaa laga qaado sababo badan oo jira awoodeed iyo dhibaatooyin ay la kulmi karaan iyo iyagoo xataa aan haysanin aalad ay u isticmaalaan oo ay ku qaadi karaan haddaba saaki waxaa la arkayay dad badan oo ka mid ah dadkii ku go'doonsanaa meesha ee markii hore u qaxay in Israa'iil ay u ogolaatay inay ka soo baxaan hooyooyin caruur dad da'ah ayaa saakaydii hore la arkayay iyagoo cisbitaalka ka soo baxaya oo markaa magaalada dhankeeda kale u soo socda laakiin bukaanadii qaar cisbitaalka suuragal maahanay dhihin dhaqaatiirta in halkaa ay ka baxaan marka xaaladda cisbitaalku weli waa sidiisii koronto male biyo male waxba male halkaasuu martay uu ku qariban yahay marka ma ku sii daahayno dhowr maraan ka hadalnay cisbitaalka laakiin waan isla socodsiinaynaa un xaaladiisa saaki marka eeriyada cisbitaalka waxaa la yidhi wax dagaal ah oo ka socda ma jiraan maadaama Israa'iil ay bilowday dadkii inay ka soo saarto marka qolooyinkan muqaawamada ee cisbitaalka iyo hareerihiisa ka dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay waxay marka arkayaan dadkan rayidkaas soo baxaya marka wax dagaal ah hadda weyn oo ka jira aagagaas ma jiraan la leeyahay waaye marka waxaan rabaa marka inaan qodob kale u gudbo oo ku saabsan barnaamijkan maanta idin kugu talagalay waan isla soconnay shalay waxaan idiin sheegay warbaahinta reer galbeedku inay markan bilaabayaan inay wax uun run u eg sheegaan halkii markii hore ay si indhala-aana u taageereen Israa'iil hadda waxay ogaadeen adduunkii xataa dowladihii iyagu ay ka soo jeedeen dadkoodii inaysan waxa ay sheegayaan aaminsanayn oo la leeyahay naga daaya waa dhankaas marka waxaa bilowday marka kalsooni la-aan ay la kulmeen hay-adihii waaweynaa ee warbaahinta haddaba marka waxyaabo ay hadda bilaabeen inay ka hadlaan oo Israa'iil aanay raalli ka ahayn si ay markaa u kasbadaan dadkoodii bal inay dhageystaan oo wax dhageystay laayihi ayaa marka hadda soo kordhaya waa tahay BBC-da ayaa warbixin ka qortay arrinta cisbitaalka Al-Shifa haddaba warbixintan waxaa lagu daabacay qaybaha kala duwan ee BBC-da marka waxay ciwaan uga dhigtay BBC waxa ay gashay gudaha cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza marka waxaa ka hadlaysaa gabar la yiraahdo Lucy Williamson gabadhaas marka waxay leedahay waana la soo qaaday tiri hal maalin markii ay joogeen ciidamada Israa'iil cisbitaalka maalinka ku xigay waana la soo qaaday waxaana la ku soo qaaday gaari tangi ah gaashaaman gaarigaasaana la ku soo qaaday wariyaal gaara oo ka socday BBC-da markii na la soo qaaday waxaana la soo marsiiyey dhul beereed kadib waxaana loo sheegay inaynu Gaza soo galnay waa soo soconnay tiri cisbitaalkii aan la keenay cisbitaalkii oo mugdi ah nalal laser ah wax ay isticmaalayaan ciidamada marka waxaa meesha noogu yimeeday tiri afhayeenka ciidamada Israa'iil oo meesha jooga waxaana la ku daray tiri ciidamo wejiga u daboolan yahay oo Israa'iiliyiin ah oo macnaha indhaha u xiran yihiin si ay ammaankeena u sugaan dhowr meelana la kasoo dusiyey cisbitaalka ah kadib waxaana loo keenay qoryo rasaas yar wax meel yaala calaamado xamaasa waxaana loo sheegay in halkan ay saldhig u ahayd xamaas waa maqlaynaa tiri cisbitaalka
ميديها كله وحشيجا يا إن بكان ذي دتكي نبات أي كشران قاتيرتي أي قيلنا يان ومغلنا مركب من الله أقول ترى وأنا لودي ذي إن استالك بكان وجودنا ورئيسنا دكتور ورئيسنا وأنا لودي مركب مشاس إنت أسيرتا أي نصو ودين أي نوكينين مركب سوحان ويديني ترى أوي صلدقي عشيقي سين حماس إني كرهايين اسبتال كهوستيس أوي دقنايين أو كهور إنتي نان هولغالك بلابين ميديها إيا دولدها صاحيبك إذا الله وربحنتي أوقد بسين أوي مركب سوافيانكي وحو يريه ترى ويكا قورين هالكان محابيستي هالكان ايكو هايين ايو صلقي وحيدن مركا عناقا وا سوسعنا اي عركين اي هالكا كتاقين ايسي او قوري كران افري لا تسع ديار ديهنا دوبتاقن وا دوغيني سين وا مدعا كولي سين دات رايدا او بنان كردوبان سيدي وحو جران مركا هادل كيدا ايو وربحين تيدا مركا لسو كوبو معناها وحي كوود دا wixii naloo sheegay ee aan halka u tagnay kuma aan soo arkin marka waxa ku qarsoon Israa'iil been bay sheegtay waxay been u sheegtay reer galbeedka BBC waxay ka mid tahay hay'adaha ugu afka dheer ee daacadaha caalamka gaar ahaan reer galbeedka danahooda ka hadash marka waxay leedahay been sheegayaan Israa'iil meesha gudna kuma soo arkin saldhigna kuma soo arkin qoryaha seeryar iyo waxaas meesha yaalana loo geeyay waxaasna umaana tagin meesha حتى وحن نرو أقولان وايتري بكان ذي يضط كي ماشي كشري راو ريسن تسمع عني إذا مركو وحا أي ضط كأوقاتين إن يتهي وحا أي بلعبين ميديا هرق البيت مركو وربحين كلا وإسلا بي بي سي ذا أي كد يارسي شي كوين كان إسرائيل وحا أي سمين يسو أيان مركن إذن شو كدنيا واتاي بي بي سي ذا مركو حلا ذاي codsiga la weydiisanayo Israa'iil inay joojiso xabada way sii kordheysaa hadii aanay Israa'iil soo saarin cadeymo cad oo muujinaya xarun Hamas inay ku taalay isbitaalka Al-Shifa sidaas marka waxaa qoraya tifaftiraha BBC ee arimaha caalamiga ah muujida waa maqaal kale oo weerar ah wuxuu leeyahay cadaadis badan aad dunidu ku saaraysaa dowlado badan oo saaxiibbala ah oo dhibaato ay ka haysato dadku ingiriiska ka mid ah ingiriiska maanta oo sabti ah mudaaharaadyo boqol ka badanaa la sameynaa lili boqolaal kun ayaa isu soo baxay sabtidii hore ma mar walba dowladaha ingiriis kaliya ma aha meel walbay ka socotaa maraykana ugu dambeysay xalay xarunta ugu weyn tareenada laga raaco magaalada Washington ayaa waxa isugu soo baxay boqolaal qof oo calanka Falastiin wato xabad joojin rabo qeylinay marka adduunkii oo dhan marka waa la kacsiin marka BBC da ninka taxriirka muxarrirka ama tifaftiraha arrimaha caalamiga wuxuu leeyahay cadaadiska uu ku sii kordhay Israa'iil waxa leeyahay wixii aan loo sheegtay keen wixii meeshan waa ku jiraan aana tiri saldhiga ku yaala saldhigi keen ma hayso daadaha isugu keena leed marka aad waxa leedahay dadkan ka saarayna meesha isbitaalka dhan aan daba gidinayna god iyo aan qodayna meel kasta isbitaalka dhan burburinayna godada raadinayna waxa uga sii daran marka Israa'iil BBC da teeda waaba xogaa waa dul dul martay warbaahinta Mareykanka oo si indhala aanay u taageeraysay Israa'iil ayaa hadda dagaal ku bilaabay waliba qaybta af carabiga ku hadasha ee Mareykanka telefishinka Al-Hurra aadi ma ahayn macnaha waxa loogu talagalay ra'yiga caamka dadka carabta ah inuu wiiqo aa loogu talagalay marka laakiin hadda wax la yaab leh soo qoray hadaan idin tuso waa yaabaysan baatay marka telefishinka Al-Hurra ee wadanka Mareykanka uu leeyahay wuxuu leeyahay cunug yar ayaa wuxuu cunayaa caws sababta gaajo darteed hadaba warbixinta arinta ka qoray oo ka diyaarina warbixinta waa soo akhriyay wuxuu leeyahay wiil yar oo meel banana yimid oo gaajaysan ayaa cawski dhulka yaalay iska cunay sababtuna maxay tahay xisaarka magaalada ay ku rogtay Israa'iil
معناها مقاله ولا قدومي عنا لودي دي بيا لودي دي وحكست لودي دي دتكي مركا عرورتي وحي سيان ماله عنو جي انت صباح يسقو مال اسكفر ليا ايو عروسكي انو عنو بلاو وادر باح يكالي اوغو عنو قاس اني جعليهين ماها مريكنك لكن وحا لدي تنيا هاي سيستم كان اسرائيل يو وحا اي شيغي سوان لغو قانع سنين جوجي نمال نهي كرو الهي امركيس مركا وحاولي هاي تلفزيونكو وقايب كمدا اما وعنو كمدا المكالي او تربضان او لغاية ابو اني نولوش اكو نوليهين قاچا دا ماشي كجرتا لباتا دا ماشي كجرتا مشكلة دا ماشي كجرتا مركا العموم مركا وحان هالكن كاوغانينا ورباهين تيرا قلباتكو اني هادا اسكو دايايان بل اني وحون دادكي كتاقي اي كسو عشادان وايه مركان وحان قلينا أردوغان أردوغان وحان روا إنان إني فهم سيو سيستم كي نظام كو وضو أردوغان وحو يسوها جبين نكالي راني تنيا أردوغان وحو يري وحان كاسو حرا الدنيا دورن وان كو قوعي بينا إلا الدنيا دورن اي كل عنا دوي وان يسوها جبين أردوغان وطماء او اقيهي إن إسرائيل سم aan caadi ahayn u taageeraan oo isaga ay naceb yihiin ayuu tagaa fiiri jarmalku tagay intaas muxuu ka rabaa rabaa inaa idin fahamsii shalay jarmalku tagay jacayl uu u qabo jarmalka maaha wuu ogyahay jarmalka inay isaga naceb yihiin wuu ogyahay jarmalka inay israa'iil taageersan yihiin laakiin wuxuu ka rabaa isagoo barbar taagan ra-iisul wasaaraha jarmalka inuu israa'iil garaacu rabaa sida ay leeyihiin warbixinada marka waxay leeyihiin ninka odaga asaasa dhacday marka wuxuu sheegay Israa'iil inay maaratay adduunka dhibaato ay geysatay muxuu ahaa hubka nukleerka ay haysatana waa in baaritaan lagu sameeyo wax la qariyo mar rabno dhah nukleer haday haysatana waa in adduunyadu noo sheegtaa Israa'iil nukleer haysataa لكن إني نوكليير كو هنجبان مركي نوكليير كو قراعينا كنا كو سمينينا ما هو إمباري تان هادا لغو سمينيوي هادا الكيساس مركا نوكليير كا داد بادان وحبا وغبحي وحي ليهين دادك خبرادا أردوغان وحو كو هميايا إنو نوكليير سمينيستو واتي محادوين او سمينيستي وح او سمينيستي مركا وحو ربا إسرائيل هادي باري تان صحا لغو سمين وايو inuu isaguna uu hawshaasi cad u sheego u bilaabo uu yiraahdo adduunka nin kasta tabartiisa oo nukleerkiisa samaysto ruushna diyaar u yahay marka hawshaas iyadana halkaas maraysa midda kale jaamacad arday jaamacadeed oo turkiya ayuu khudbad u jeediyey markaasuu jarmalka ku garaacay wuxuu yiri jarmalka sababta ay u taageerayaan ma garanaysaan waxay iska titirayaan oo rabaan inay ku soo beer la hawsadaan dadka yahuudda ah arintii naaziyiinti Hitler markii Yahuudda uu gubi jiray ayay rabaan inay iskaga maslaxaan u yidhi marka Erdogan al-umum sheekadiisa marka waxaa lagu soo koobay waxaa la yiri Erdogan wuxuu dagaal ugu jiraa inuu Israa'iil dunida ku ceebeyo tooshka daba qaato ifiyo marka hawsha iyaduna halkaas maraysa kooxda la yiraahdo Jihadul Islaami ee ka barbar dagaalanta Hamas oo ay marka ka wada dagaalamaan magaalada Gaza garabkeeda militariga waxa la yiraahdo Saraaya al-Qudus waxa uu goor dhow u sheegay telefishinka Al-Jazeera warbixin ay soo saareen inay burburiyeen laba taangi iyo mid ka tarabiil ah oo ay wateen ciidamada Israa'iil sida ay sheegeen kooxda Saraaya al-Qudus garabka militariga ee kooxda Jihadul Islaami ee reer Falastiin waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay u suura gashay inay maanta burburiyeen laba taangi iyo ka tarabiil wada socda kuwaasoo doonayay inay soo galaan deegaano ka tirsan xaafadda la yiraahdo Beitlaahiya. Barnaamijkii inta ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal aad baad u mahadsantihiin sida barnaamijyadeeda aad ugu xoran tihiin annagana waxaan ku dadaalnaa inaan wax xaqiiqa halkan idiin soo dhigno si aan markaa idinkugu soo gudbinno xaqaaqa ka jira magaalada Gaza. Inta mar walba soo qorta fariimaha aad baan ugu mahadcelinayaa waa jeclahay fariimaha waa akhriyaa fikrado badan baan ka qaataa talooyin badan baan ka qaataa soo qora fadlan fariimaha inta laay garaysana waan u mahadcelinayaa inta aan laay garayna waxaan leeyahay fadlan barnaamijka laay garay haddaad ku cusub tahay subscribe saar youtube-ka haddaad ku cusub tahay facebook-ka follow garay